KNN kon kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soomin dhageystay dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war kalamaan waxa la yiri rasmi waxaan ahayn iyo rajiyo daacad lagu raysto rafaad iyo dibmo iyo dadkana dani ka raacaynin oo lagu rogmaday iyo ninkii balak reereya fidnadana rabaayad u noqday raali gelinayso qalbigana ka raacdeenaya uur xun buu rimay war ma daacad baan noqoteen ariyada waxa la yiri xooluhu meeshii raqiyo waraabuhu raxan ka dhigo ka roora ayay gartaan riyaha makaliidana war riyada sheegoydu waa la leey ida iyo ka dhah noolan madintilka goofi aanu galgan dilay daage rafiqaygee war ma digu rite ay riqne rarkayga tolqan aan maqli jira dadki daayiyo raaxada adduunyada aniga wayga raagtaan maqli jiray ooy ambar riinka isku dhaaf haan roorsho waayara dhiman rafaadkana raahiga dambooyta maday isaaqow adiguna haantaanaadan ka ilbaxayn weliga rafaadka raaxa ka dambeyse waa ku rumowdeeriyadaadi yadheega jiri war sideedii february baa la lahaa rafaadka raaxa ka dambaynaysa riyana nooma rumoobi rajadaasina waa beenadoe nagala taqaylada iyo warka war sideedii february intii laga gaaray maqaayadaha ma la fadhiisan karaa la yidhi arosan wili ma la gaarna in la sameeyo kambayn miya aroy naga shibda soonkan aad sheegayso soofaaliya ka xanaaqaya waxaan intaas ku sii dari lahay anigu hoow rati raara gubyoodayo haa abdulow runtaw gurbigii hore la gubida gaala walan sheego gabeen la eri an maa kurbin ku yiri marka korkaagu ha qaace war abdulow kurbin kuuma sheegine wuxuu ku yiri ninku ratigii heeriya ku gubtaa geel wuxuu u sheegay waa yaqaan haa rati idhe warmada isaqafkiisa garmayne ilaahay adii tan naga dhaxaysa hillaac loo hayaamay bulshadu haybe leedahay qayaaliguna hees iyo ka gudubxayo waalaba e hawada iyo cudarada sariyo heegaduu tegay halbaa waxar dhashiyo nayl casbuu haatan marayaay wan hebeda hadduu haamihiyo helayga noo saaro ee uu halood ciidda xula nagula hiiraysto rajo beena hiigsaa karoon hoog la saadsado war adiin geegadoon bixi igiig lahaytiib hiigsi iyo horumar laybinihin sharahaasay war ninka faraanka qaad waa agaasimaa xawaaladahaasa nimayahow anigu waxaad ku warramaysiin maaqaana ilaahay cadaada quunlaha ka soo baxsay caliyaalana maxoga ka soo saarayaan ku mahadihaa war cabdullaw ciise jiingad wuxuu ku soo yidhi geelu hadduu ilmaha diida waa lagu sidkaa oo lagu tolaaye hashii sidig iyo toliin intaba diida maxaa lagu samaynayaa war aanahel walbireeya walfuudulle aanadka mayaan badana dhalaase aryaadhaha hashu markay qalliin joogto taas kaluundiyaasha iga badiya warandhaha war ma haysaana tolman agaasimihii hore idaacadda daljir warkaas mar hore lihiray habsiga biiku waraabohay war ma yeedaniya tarxiilaa la yidhi war dani dhacal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan miyuu isku bedelay war ma haysaane dhacal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan weriyuu qashaa laysku ogaaye ninka maraykanka ugu daajirsan akoonkiisiuu jabsadaa la yidhi tuwida baati galanta mid geed ma ilinka gooyi waaye war boqorka ha u gafinina waxa uu jabsadana waa taleefanka oo uu linki uu whatsappka uga soo diray ku jabsaday lacagna asagaa idinka badan war mayee tukaraq buu ka hadlay malaa nabad iyo nolol ha noolaata mou yidhi yaa tolman xaal lagu heystaa maqadar ow ma'muuman ka daba yidhi wareedhaha warkayga dhex gelinine tolman cagihiisu ku soo fakaday si uu madaxweyne u noqdo xadhigiina uga aarsadana xisbigiiuba furtaba howe puntland xisbi kama shaqaynahayo war xisbiga tolman puntland maahane waa heer federaal ays oran idii kuma arkayse qalinku aarso yala eri marka toolmaanow madawiililka aarsadow langna ma fadow nin xil qaaday eed qaadyey hooy hooy ahora loo yiri war waxa uu yidhi wariye xasan baafo gabartii wal dhiibiya eray warwarkaa naga dhex gelina dhegaysta xaaladdu waxay maraysaa fanaan miyaa shub macalin miyaa shub wadaad miyaa shub dhakhtar miyaa shub injineer miyaa shub siyaasi miyaa shub shaqaale miyaa shub ganacsade miyaa shub saaxiib miyaa shub shub miyaa shub yaa harehe hayehe laysma aamiri karee qof walbow shub miyay baafa ka joogtaa war maye waxay maraysaa waa laysu soo galayey goor walba
إسكافيري قيسها أرادة أنا قدل يرى ويلكي هيسا أولا حمي مركان بمغلي وفيق يقبعي بيق التاقنتاي والآنيقو بمركان مغلي علي ماذا موسيقى ده أطمي كوبيق أحتاك شكي والآنيقو مركان مغلي بروان ديني إذا عدد قدي مقرافك أحتاك شكي آنيقو بمركان مغلي فرحانة بوالي كيمن صمري إيمانا إري وراد أرانقا نوك هاري أنقا ما إنجليسي أسدن سينيني وراد الرحمن هذا وحو يري قال مدو أني مدوينك أولي مايا وزيرك arimaa gudahaana haajir u yiri maya waana abuurayaana u yiri war galab midig markii kooda la dhisay aniga hal ayaan gafay u yiri inta kale waa saxay laakiin nabadeena la suurad dhan bay qaldeen mi u yiri waraada waa nala walateen warka naga dhageysta wuxuu yiri raisul wasaara qayr galab midig hal madaxweyne la u tagay ayadoo saddex madaxweyne la inuu ka tagana waa raba war aan heltaas ama la hel korni maatul fashuq way lamba meeli fadaas hukum way diisay muga sida xarshaasha badad ma yaqof walba geeska oo rabiiska aada war ma sida arsaanyada dhinac walba u socota ورد حاف مدحوينا ما أهمية لأيري ورمدحوينا قيلة مدوك مرون كما تاقنا وانا أحمد عبد الكاري غرغر أريد لها مدحوينا حاف لوحه وجوغا عد كانوا كعوني أما كعيدي ورمشرع جنرال توري وروحه ويري مشرع انت عبانا يهلا حاليا أنا قلنا ودي إن الله يودا تميه ولجيدا سان ميا قال مدوك سان ميا أنا قاموس سنك السبق لها شبي أرسنك السبق هو شبين قف سبق دل سؤال ما لها اللي يري ورير كلمانو maana baaska qaylisana waxaan ka baqay in la diibo eebo xageena loo diibo waa la hoogey arriyada hadda ka horan ningeed inta korow ka soo dhaac mugo dhulka ku soo dhaco waxa uu yiri degi diba ka fudud hadda aanu ka rabno inaan tahriibna minina loo fududeeyo nala diiba xad ku diideysiin wariyaha war ma haysane hadda kor waa tii qalbiga Ethiopia loo diibay haddana gabar Soomaaliyeed ba Europe loo diiba leeyir warlaankii lab diibi didig man daaya hadda kor ba bilaanga saudiga diibteen ay siin moog arriyada hadda ka horan nin waxa uu maqlay ninka hebalahay qamiisow dhinta asaa jimca god loo hooyo mugaaso u nya soo beedo yiri waa asaan ku tala jiro asaa la yiri haad ku tala jirta mugaaso yiri inaan qamiis dhindaan raba jimcana god u hooydo jinaa lagu sheega ma haase hadda unun ka qalbiga ku hayna inaan dhoofne hadii lees dhoofihay haad ku diideysin macbuudka waa rabnaahay war dawladda Soomaaliya gabadha ma dhiibine dalkii ay dhalashadiisa haysatay ayaa si qasab ku qaatay ayaa ismaha warfaafita waxfiiska madaxweynaha ayaana cadeeyay arintaas yaa ma safaarada dawladda aan dhameed ka xoog badisa waa yaabe war waliba dhalashii kale haysto hadii la dhoofiyow kurburoogdu madidinin ama ino dhoofiyo irro kaskeerno war waxaan la yiri qofkan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya dambi duul kale geystaa dusha looga raraa misna loo daldala war gabadhan damaanad waa lahayd dawladdeedana qaadatay iyaa allo ajib waa adan ku war qaban alu qaada aha war war ma haysiina waxaan daawaday shii xasan daahira weey oo wiilkiisa jaamacad ka soo qalin jabiyo dharkii qalin jabinta xiran gurigiisa ku soo dhaweeyay war shii xasan daahira ri jeemay saf ka hor ma ka jirne war madaxda dhan iyo hoggaamiyasha dagaalka beelmahoodu jaamacaday dhigtaana kuwa kala saf ka hor la galiya war yar ahayn dhageysta Soomaaliland wada hadalkii way diiday Cabdiraxmaan gool wada warkii ka soo baxayna aad iyo aad doogu caloatay markaa waxay ilaahay kuuna duqayn jiraader ee isha noo yeelay wada hadal la gelmayno agar anaga jannadina duqayn jiray wada hadal la gelmayno war madaxweyne maxamed ibraahin ugaal ayay hadda koor muuse biixiye ragisu waxay ku wareeriyeen tanadeer anaga kaadidana u soo cabnay markaas waxa uu ugu jawaabay anaguna waxaanu nahay ku yidhin cabsiyay ee dalka naga dhaxeeya aanu tashanno hadda ma waxa la leeyahay kii la duqayay kii wax duqayay ba dalka ka dhaxeeya ha inta la kala aada dadku kumad aqliina oo shaqeeyaas la rabaahe waraadar waa qalad waxaad ku hadlaysaa ee jumuuriyadda barakeysa waxaan ma ogolaadeer ee wixiin haysta anaguna waxa eegan haysanaynaa arya kaaga kulalihi kaygana anees kale laga yeeli ma war Soomaaliland kale miya taa u sheegaysaa ma abuntii laan u sheeg war war ma haysiin ilma garan iyo ilma laan Norway isku tageen wariya bahwiin diba hayrta ma in iska daraasada wardeen iyo lafta kareen Norway isu joogan waxaan loo maleeynaa beesha caalamka ina isku toofiq ka dhigto arro hadda aamin Nairobi may marti u yihiin ana waxa suwar ma hina naga la taga waraaga nin tuur la tabu saxdo sagay qanaad era naga taga wariyada muran waa laga tagay dalka u shaqeeya si laad hadda su'aasha Soomaaliland aan lagu dhiibay waxa dal khan haad فجاء
جهيد جبسي تنوتي هلا يدن خطيها فرطول ما ودي لي يا مانتك ثم كلمية نيوز نتورك وحاي كور جلين يساعد عادها عادة يستي باهنت جوز جوز هذا فريمها يعيد هذا إذا عاد كلمية وديار سير يستي أشي هذا يمعامي شيء هذا جناسي إنه يكون توبان حقوق وحقوق أجارة إذا عاد كلمية كنا بحسي مسكح مرق يمال لما نستعمال كرافة سحلان دجنين هذا بور باهنتي أنكهرين فالكاسب للقضاء وحنا تكسن دونا شرعها dardaaran hadii aad dadashin waa diyaarsan kartiin dib ugu laabta naftiina ogow wax aadan lahayn kuma qancin kartid dhageystahaaga ee ku qanci waxaad leedahay gacansiin waxaan diyaar u nahay idaacaddii xayaysiimaha goos goosyada iyo fariimaha ay sameeyso KNN naga codsato inaan caawin doono KNN dadala uu gaara KNN kulmiye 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 daacad waa kulmiye